ciidamada Israa'iil oo lagu soo warramayo inay ku jabeen dagaalkii ka socday halka loo yaqaan Khiyaama oo ku taala Lubnaan haddaba dagaaladaas inta ay soconayeen iyo waliba ciidamada Israa'iil askartii iyo wixii ay ku waayeen ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa sidoo kale saaka ciidamada Israa'iil ayaa weerar kula jarmaaday goobaha loo yaqaan Dulkaram iyo Nuur Shamsi waxaana lagu soo warramayaa halkaasi inay ka geysteen dhibaatooyin iyo qasaare isugu jira nolol iyo waliba maal Raiisul Wasaare Netanyahu-na waxa caqabad weyn ku haya sir aad xasaasi u ahayd oo amni oo xafiiskiisa laga xaday taas oo hadda la leeyahay waxay u muuqataa inuu cadaalada wajihi doono haddii ay sidan ku sii socdaan nimanka Israa'iil aha dhowr jiho ayay dagaaladii ku soo jabeen waayadii ugu dambeeyay dhacay waliba toddobaadyadii ugu dambeeyay meel cusubna furmo kale ayay ka bilaabeen maxaa keenay dagaalkii Khiyaama inay joojiyaan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dagaalkii Khiyaama oo toddobaad ka badan ay ku jireen waxay kala kulmeen dhibaatooyin badan oo dhanka waxyaabaha loo yaqaano dhanka militariga iyo dadkii askartii dagaalamaysan militariga oo dhibaatooyin badan gaartay ciidamadii oo macnaha xamili waayay meeshii iyo qaab dhismeedka ama qaabka dhulka uu sameeyay oo ah dhul waadi iyo buuraley ah oo mar walba ay qatar ugu jiraan inay macnaha ay isqabtaan kooxo yaryar oo dagaalmo oo Hizbullah ay macnaha ugu tala gashay waxyaabahan hadda u bixiyeen al-uqad al-qitaaliya oo ay macnaha afar iyo shan guntimaha dagaalka ay u bixiyeen oo afar iyo shan iyo meelaha ay u joogan oo mar walba ay qolays ka hor imaanayaan oo waxa laga yaabaa 20 qof inay saddex nin intay u barbar dhigtay macnaha dhibaatooyin badan gaartay dhaawacay dil u geystaan marka dhibaatooyinkaas iyo kamiinooyinka loo dhigay iyo jidgooyinka loo dhigay markii meesha marka ay galeen way ku soo jabeen oo dhibaatooyinkaas soo gaaray dib uga soo laabteen mutaliyo ku soo laabteen waxa kale xataa ay ka soo laabteen meesha loo yaqaan ciid shacab oo ay markii ugu horeysay ay galeen laakiin halka ay macnaha Maarun Raasi ay dagaal cusub ay ka bilaabeen laba jihi ka soo bixin jiha cusubna waa ay ku furan laakiin waxa leeyahay mar walba oo ay dagaalka galaan ciidamada Israa'iil waxa waa wixii la kulmayaan iska caabin aad u xoogan oo kaga imaanaysa dhanka Hizbullah iyo xarakooyinka kale ee macnaha markaan hadda ta muqaawamada ku soo biiray oo xarakatu amal ay kamid tahay marka Soomaaliyeyn ururkii Shiiciga ahaa ee Xasan Nasrullah ee ka soo bilaabeen siyaasadda iyo hoggaanka meesha ka soo bilaabeen waa muddooyinkii u dambeeyay ayaga dhaqdhaqaaqooda sida Hizbullah uma badneen laakiin dhaqdhaqaaq ay sameeyeen oo ku aadan inay macnaha hoobiyaal iyo korneetka taariikhda korneetka loo yaqaan iyo katuushaha ay isticmaalaan معناها إيه أديك سنة ين السنة دوها معناها حزب الله تغييرية تغييرية مركا جود أهان إذا ما يقول كوجلان أفرت بريكدب وحوا وحلا تعبان كراء يقوله يقول إيجارين مجرو لكن وحى بربريين ديجان بدن تاسو اللي هاي وحى أقول لي إني سميان أتعجن دجالك إذا ما oo ay rabaan inay Hizbullah ka fogaan ilaa 3 kilomitir dhulkii marka intaas ku aadnaa oo dhanna waxa waaye way baabiyeen ee deegaanada ku yaale waxa leeyahay ilaa 5 kun askari ayaa ku waxyeelooda dagaalada Lubnaan ay ku galeen oo ciidamada Israa'iil soo gaaray hadda markii aad fiiriso dhinaca Falastiin oo kale saaka dagaalo culus ay bilaabeen halka loo yaqaan Dulkarim iyo Nuur Shamsi iyo meelo kala duwan iyadoo dagaaladan ay ku jabeen oo ay kaga soo baxeen deegaanadaasi sida qubarada askariga ay tilmaamayaan in haddana halkan furin cusub ay ka furaan maxay tahay dagaalada ka socda macnaha difada iyo guud ahaanba dhinaca galbeedka daanta galbeed macnaha mar walba waxay way jireen oo waxa waaye dagaalo toos ah maahan waxa loo yaqaan macnaha inay soo galaan deegaanada ay dadka rabaan ay ka aruursadaan ay ka dib uga baxaan isku dhacay yar yar inna meesha ka bilowdo ama dhalinyaro abaabulay ay kala hor imaadaan waxyaabo ama kitaab al-qassam iyo jihada Israa'iil Qudus iyo dadka oo ayagana kooxo meesha ay ka joogan ay dagaal ku furaan sidii aad markii u dambeysay ay halin oo ay kula dagaalamayeen guri ku yaala Nuur Shamsi ninkii ugu sareeyay qaadidka meesha xataa lagu dilay oo Dulkaram jabhada Dulkaram joogay marka mar walba way jirtaa meeshaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan way galaan markay loo maalin saddex maalin joogan waxay qarboodi karaan soo qarboodaan kadib dib uga soo laabtaan haddana waa kadib ku soo laabtaan marka waxa xaga ay ku shaqeeyaan waxa waaye markay xog helaan inay mar walba gudaha ay u galaanay macna markaas waxay kasoo sameeyaan kadibna dib ugu soo laabtaan laakiin dhanka kale dagaal toos ah oo furun ah oo militariga ay ku jiraan ay la galaan macna tan iyo markii 48 la asaasay Israa'iil waa dagaalkii ugu adkaa ee muddo dheer socday ay hadda galeen muxuu muujiyay dagaalkan markii aad fiiriso kartida iyo dagaalka askarta Israa'iiliyiinta markii aad fiiriso maxaa laga sawiran karaa xasan oo qubrada militariga falanqaynaysa arrimahan xilli ciidamada Israa'iil waxa ugu badan oo hadatan horta la og yahay lana arkay waxa waa in ay macnaha taag daran yihiin markii la saaxadka ama goobaha dagaalka la dhaho waa ciidan macnaha aan macna u adkeysan karin ku jiri karin dagaalada xilli adag حتى مركي فصح إيقاعتان سوى لابتنا ده قاركود وإزيلاين سيسان دقالك وقصوى لابنين وحي كدور بيان الدنتان مركا دقالك إيو لبعتدك كوغاب سنة يسمر والبوي كعدك تحاي وحا دريمايين أما وحا إيربين لكن عيدان أهان مركي لده وعيدان معناها هزيله لكن واحد أسا مرور برتارة أما كعبة واحد واي إذا ما ذعركوا هذا إذا ما عير لها لهين إذا ما إسرائيل برقعد أيام معناها ماشي الله صار لها لكن واحد مرور بيعود يكليهن وديارها يبنبانون كيتوريان إلى معناها سجاد مع هجاميش يكدليان لكن دجالة توسكة وحوي ولي مثلا ما بعرف كلام مالها أي حد تاني وحادة جبالي أو يصدن يكون مع المتقدم على ما ين أو مال أدو يرأه وحوي ولي أهدافتي يوحي كربي بجاروين مركز وتاسع مركز حكوتوس سأنا عيدا كمعنا عيدا أود بدل لهن ومرة بتكذا على ما دبابات كذا شو إيهن أتبان كوفا مي مركان ولي وركا إسرائيل سيتجنا هذا رئيس الوزراء نتنياهو حوجه يا فضي حضرتك أو كوساب سنار مع أمنية وحليها سر أمنية دو أنتو سرية هي حفيز كيس كب حضي مركز قاردتك وحب الصاد علينا يعني عدالة وجهك سرتان بلوحة يا هيت هدي عن قنت وقلنا محيت هاي سرتان سرها أما وحيابها أو لقدوسي حفيز لقدوسي وحكمنا قرار الذي لقيها لجاب كي يحيى السنوار يقرشياش دجال هذا أو لقدوسي وحكى لو كمدها وحيابيه شيء سيدي لدوسي وحكى لو كمدها أولوها الساعة إن أودوسي حفيز كاس weerarkii loo qaaday lahaa Iran iyo qaabkii loo qaaday iyo waxdan marka waxyaalahaas oo dhan dadka qaarna waxay leeyihiin ku talagal ay ahayd oo xafiiska Netanyahu asaga uu talagalay si oo macnaha dadka jahwaran u sii geliyo oo meesha u sii joogo ujeedkiisa maba ahaanba dagaalka inuu dhamaado lana soo furto dadka laga haysta Israa'iiliyiinta waxa uu rabaa waxa mar walba inuu sii dheeraado dagaalka jabhadda ciidamadan meeshaas ay ku baaba'aan oo asagan oo markaas intaas uu ka raadiyay si joogista xukunka uu ka raadiyay waa gartay marka hadda la fiiriyo arrimaha sirta ay banaanka yihiin waxa lagu tilmaami karaa nidaamka Iran in uu si weyn uga dhax shaqaystay sirdoonka Israa'iil ma sirdoonka Israa'iil bari u dambeeyo dhan wuxuu wajahay fariixooyin waaweyn waati lagu eedeynaya xataa tan inuu ka gatay shirkad Talyaani ku taalo xogihii muhiimka ah oo ka gatay lagu eedeena masaadka marka waxa way ayaga naftirkooda waxay u muuqdaan dad macnaha adduunyo iyo ka raadinay iyo dhaqaale ka raadinay laakiin Israa'iil Iran waxyaabaha ay sameeyay jiraan laakiin macnaha ma gaarin heer ay macnaha gudaha u galaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ma aysan gaarin taasna marka haday dhici lahayd wax badan ayaa macnaha suuragal noqon lahayo in xataa naftirkiisa ay ku dilaan dilgaad ma ayaa dhicleed inkastoo sigtay hadana marka la fiiriyo hadana qaman uu leeyahay bartilmaameedyadani kuwa iska cashawaaya ma noqon doonaan wax badan ogaano sahan badan waa sameeyna taa ma la dhihi karaa sirdoonka Iran sida loo maleeynaa waa ka weyn yahay oo salaam loo fasir karaa sirdoonka Iran bari u dambeeyay sida ayaga shabaag naftirkooda ay sheegeen ama musaadka ay sheegeen in dad badan oo Iraniyiin asalkooda Farisiin ay yihiin Beershian oo yahuud ahay ee macnaha markaan ay u janjarsadeen inay macnaha u jaasoosaan Iran qarkoodna la qabtay qarkood ganacsada ahaayeen oo la soo tababaray waxyaabahaas oo dhan way sheegeen laakiin aniga iyo macnaha markaan fiirino sida qaabku wax u socdaan intaas inay gaarsiisan yihiin oo gudaha u galeen ilama aha laakiin waxa wax ku dhisaan waxa waaye waxyaabahan diyaaradaha drone-iska ah oo hudhud iyo وحيابي سواء قبتين يو معناها تلابوين كورا قاعدينه بعد صادق الأول يعد صادق الثاني قاعدين يعوده يستوح وقاعدين وحيابها سيروح كل ساعة أو حقها سيسقط الدرسين.